lix lagu daray shan maxay la mid tahay? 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 Lix markii lagu daro shan maxay la mid tahay? Lix lagu daray shan maxay la mid tahay? Lix markii lagu daro shan maxay la mid tahay? Lix lagu daray shan maxay la mid tahay? Lix lagu daray shan maxay la mid tahay? Lix lagu daray shan waxay la mid tahay? Koob iyo toban, koob iyo toban, koob iyo toban. Lix lagu daray shan waxay la mid tahay koob iyo toban? Lix lagu daray shan waxay la mid tahay koob iyo toban? Lix lagu daray shan waxay la mid tahay koob iyo toban?